كل بلارنا way ka qayb galeen maamulada degmooyinka Garbahaare ee Doolo iyo Saraakiil ciidan ina soo qaban qaabiyay ururka hooyooyinka ee degmadaasi ayaa ka dhacay xarunta gobolka Gedo ee Garbahaare sida faahfaahinta warkaan uu Garbahaare nooga soo diray Maxamed Qani Xuseen Kunso kulankan oo ay soo qaban qaabiyeen ururka hooyooyinka ee degmada Garbahaare ee xarunta gobolka Gedo ayaa waxa ka soo qayb galay gudoomiyaha degmada Garbahaare ee xarunta gobolkaasi Iimaan Cadow Kaarshe gudoomiyaha degmada Doolo Soomaaliya mudane Cabdirashiid Xasan Cabdinuur saraakiil ka tirsan ciidanka dawladda Ethiopia ee ku sugan degmada Garbahaare ee gobolka Gedo waxaana ugu horeyn halkaasii hadal ka jeediyay gudoomiyaha degmada Garbahaare Iimaan Cadow Kaarshe oo shirkaasi daafuray iyo marti sharaftan nagala soo qayb gashay yaan salaamaya waxaan salaamayaa dhammaan gabdhaha ama Garbahaare ha joogeen oo kuwa Garbahaare ha ahaadeen أما كوا الصومالي ها هذين يجدو أما كوا دون كورن يا سلام يا ومالين تهوينك سدي دمار صوي ونكو فرح سنة هاي إنك سوا غيب قلنا شركاس ملك استو وشوجنا متك هاد عن شوجنا وكلا إنه يهي بانو سلام يا شو دويني يا مرتشرفتي لا سعوتي وصاحب بديا شو دوميها دقمة الدولو عبد الرشيد oo maanta marti inoogu ah iyo korneylka saaxiibkeen oo nala jooga oo maasantiin kusoo dhawaada saaxiibayaal dhammaan waa idin salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu salaan kadib ilaahay baa mahad iska leh waxaan u mahad celinhayaa gabdhaha naga soomaaliyeed oo xalfadda ay ku maamuusayaan 8 bisha maarso oo ah maalinkii haweenka adduunka lagu martiqaaday aad baan ugu mahad celinayaa bacdallaahi waxaad ogtihiin dalka soomaaliya 20 sano ka badan in ka badan 22 sano wuxuu marahayaa qiribaad iyo dowlad la-aan iyo burbur aan weli xal loo helin laakiin insha allahu in xal loo helo in badan oo ka mid a rajateeda ahaa muuqato ugu dambeyntii ayaa halkaasi waxaa hadallo ka jeediyey gudoomiyaha ururka haweenka ee degmada Garbahaare ee xarunta gobolka Faadumo Sheekh Daahir waxaana ay sheegtay in ay dhibaatooyin fara badan dhaxleen hooyooyinka Soomaaliyeed muddadii ay burbursanayd dowladii dhexe ee dalka Soomaaliya dadka ku nool oo naga mid anaga reer Garbahaare maanta gudoomiyeyaasha degmada maxkamadda marti sharafta kale sida ururka dhalinyarada odayaasha gabdhaha intaasba waa inta martida noo waa salaam haya سلام كبعدي مانتا ومالنتا ندي ومالنتي هاوينكو ادونكا كولا هاي هورتا هاوينكو والاف دبرتي دالك وحان صومر ناي وحبدا كبربا وحيتري ساس اور كان كوكو قاديا وحان فول ارامبا كولا لباتا كوكو امولي ساس المدفعي اغل كي يغو بي اديقا مكي يغور دا هي مادقا هنيا مركا لباتا دا وحي كودا عدي قبدا قبدو هو واتيق وريقا وورشت قبيل مالها سيدا نا قبيل مالها راس عسير يا راس كمبوني بيك الله حيسا وورشد واتيجو وريجو مليهن أنا جو قبيل مليهن جفو وحنا هاي أنا جو تيجو وري رباس يدوك صبح شان ربو كرمنا رجو قري قديقان ربو كرمنا نبض لور رياقان ربو كرمنا دولة سكرة عيبا ربو كرمنا علن لغرستان ربو كرمنا munaasabadan ayaa ahayn tii ugu horeysay ee qabtaan ururka hooyooyinka ee degmada Garbahaare ee xarunta gobolka Gedo hase ahaatee waxa ay noqonaysaa tan imidii ugu ballaarnayd ee qabtaan waayadii ugu dambeysay maxamed qani xuseen kuuso tv-ga caalamiga ee somali channel degmada doolo soomaaliya